بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعشر كأني بقول يا يا عشر هذه إنوس عدي كنا ساب سنة كتاب صور من حياة الصحابة أما التاريخ نولو يدي أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم لنا عكلا ودرسي لبعض ee ku saabsan taariikh nololeedka saxaabiyada weyn ee safiya binta cabdiilmudalib nebiga eedadi subayr ibna cawaam na hooyadi wa cala alraqmi inkasta inkasta oo wa cala alraqmi inkasta oo min anna sayidata alcadiima haweenaydan weyn ee sharafteedu ay weyn tahay kaanad ay ahayd yowmaidin maalinta ay soo hijrootay ee yowma anhaajarat weey yowma idin maalintii ay soo hijrootay ay ahayd takhtuu mid u tallaabsanaysa naxwa sitiina da-da lixdan jirka xaggeeda ay u tallaabsanaysay oo min cumrihaa da-deeda ah da-deedii almadiidi ee dheereyd al xaafili ee buuxday sharafta ka buuxday inkastoo a sidaasay ahayd faqad kaana waxaa u sugnaaday laha iyada fii mayaadiini iljihaadi goobaha jihaadka meelaha lagu jihaado goobaha jihaadka waxaa ugu sugnaado ee lahayd mawaaqifu wacdaro mawaaqifu wacdaro ay dhigtay wacdarahaasoo maa yasaalu wuusan weli iska bedelin yadkuruhaa inuu xasuusto attaariikhu taariikhdu ay xusuusato bilisaanin weliba carab ay ku xusuusato taariikhdu nadiyin oo qoyan carab qoyan oomar walba waa laga hadliy buu ka wadaa mar walba waa laga hadliy marka uu qoyan yahay bil icjaabi weynayn arinteeda la weyneynayo oo lala yaabayo oolaleeyahay ma waxaas miyaa macquul ah ra ratiibin oo ku qoyan bithanaa'i ammaan marka ندي بلسان ندي بالإعجاب رطيب بالثناء ومترادفات وأسكم عنوه ندي قيا بالإعجاب فان يا أمان رطيب كقيا بالثناء أمان لا أماني. وحسبنا وحي أنه أغفلا من هذه المواقف وعذرها ما لها أنه mashhadani laba muuqaal ithnaani oo laba ah kaana wuxuu ahaa awaluhumaa koodii hore yowma uxudin maalintii uxud buu ah wa thaniihimaa kooda labaadna yowma alkhandaqi maalintii dhufayska la qodanayay ama ghaswat laxsaab ama ghaswat lkhandaq labadaaba waa loo yaqaanay amaa haddii aan kala qaadno amaa hadi maa wixii kaana ahaaday minha safiya xaggeeda wixii ka ahaaday fi yowmi uxudin maalintii uxud fahuwa wuxuu yahay marka wacdaraha y dhigtay iyo mowqifkay istaagtay iyo kaalintay qaadatay wuxuu ahaa annaha iyadu kharajat way soo baxday guriyaa guriga maysan ku dhuumanayno guriga iskama fadhinine way soo baxday maca jundi lmuslimiina ciidankii muslimiinta ee uxud usoo baxay uu nabigu hogaaminayay ayay soo raacday fii thullatin koox iyada oo ka mid ah oo min al nisaai haweenkii muslimaadka ka mid ahaa jihaadan fii sabiili llahi bayna usoo baxday jihaadan jihaadid fii sabiiliillaahi alle diintiisa oo sare loo qaado lagu jihaadayo oo loo dagaalamayo oo wax loo dilayo oo loo dhimanayo oo loo dhaawacmayo ayay usoo baxday fa jacalat waxay bilowday tanqulu inay soo qaaddo dhabarkeeda ugu soo qaada almaa-a biya wa tarwi inay waraabiso alcitaasha kuwa haraadsan inay waraabiso wa tabri inay afayso inay afheyso alsihaama leebabkana inay afayso leebabkii afku ka jabay iyo wa tuslixa inay toostooso hagaajiso al qisiya ee qaansooyinka wa kaana waxaa ahaa laha iyada u sugnaa maca daalika iyadoo howlaha hayso waxaa u sii dheeraa kqharadun muraad ama dan ama ujeedo aakharu oo kale huwa kaasina muxuu yahay an tarquba inay ilaaliso ilaalinta waxaa laga wadaa hadda inay isha ku hayso ay jeedaaliso oy saas ayna ka jeedsanina dagaalka meesha uu dagaalku ka socda an tarquba inay muraaqabayso ay waardiyeyso oy jeedaaliso almacrakata dagaalka meesha uu ka dhacayo bimashaaciriha gadareenkeeda oodhan kulliha dareenkeeda oo dhan ayaa la jiray aqr wax lala yaabana ma maxay saas dagaalku uu qalbigeedu ula jiraa maxaa jira faqad kaana waxaa ahaa fi saaxatihaaaala حرادة او كرد عاي يباسك او كرد عاي او ابن اخيها ولالكاد عبد الله بن عبد المطلب ويلكي ومحمد رسول الله رسولك الهينا يا كسوغنا كو واخوها يدا ولالكاد وحمزه ابن عبد المطلب اسد الله اها وابنها انكادي الزبير بن عوامها xawaariyu rasuulillahi rasuulka ilaahi sala allahu caleyh wasalama xawaarigiisa ahaa yani taageerayaashiisa gaarka ah wey waa kuwa hada aaano ta stauwaadaaaanabiga caleyh salaawaslaamwai macrakati waxaa hadana kusugan dagaalkanqabla ala intaoo dhanba eekasii daran kullihii dhammaantii iyo wafawqa dalika intaa korkeeda kullihii dhammaantii masiru lislaami aayaha islaamka aladii islaamkiio ictanaqadhu ay qoorta sudhata e gashay raaqibatan iyadoo rabta oon cidino ku asbin oowahaajarad ay usoo guurtay gurigeedii iyo marataydhulkeed aoohiotuga soo guurtay fi sabilisagadaraadimutaibata يضع الله سبحانه وتعالى أبا القد أغسوكيس وأبصرت أرقتي من خلاله إسلام كده حديثة هي طريق الجنة جنة ده ودده يدينا كأرقتي ملك إسلام كان دراد إشي إغاها يساو ومشاعر تي دي درين كي وردن ساسو الدقال كولا السعودة ولما مركي رعض أي المسلمين المسلمين تي ينكشفون عراري أو فيدمي أو كلافر can rasuulillahi rasuulkii ilaahay ka kala firxaday ilaa qaliilan wax yar oo minhum iyaga ka mid a maahaney waxay ahaayeen marar badan baan kusoo celcelina laba muhaajiriin ah oo talxata ibni cubaydillaahi iyo sacad ibna abi waqaas ah iyo toddoba ansaara ayah intaasaa kusoo hadhay markii koobaad nabiga salaallahu caleyhi wasalam wawajadad ay aragtay ee safiya almushrikiina mushrikiintii oo yuushikuuna qarka u saaran qarka u saaran an yasiluu inayba gaadhaan ilalnabiyi nabiga inay gaadhaan oo wayaqduu calayhi ay rasuulka ka takhallusaan oy dilaan yey daraxad waxay iska tuurtay siqaaaha sibraarkii biyaha ay ku siday ay ragga ku waraabinaysay yay ardan dhulka ayay iskaga tuurtay wahabad way booday sidii dabayshu u kacdo ayay usoo kacday ka lubu'ati iyadoo aada moodo gool gool waxaa layidhaa goosha ee libaaxa dhadig ayaa laydha gool libax ninkana waxaa laydhaa r allatii gooshaasoo huujima la weeraray ashbaaluhaa dhashed yaryard ashbaasha waa dhasheedii la weeraray wantaacat وحي كفر مروجستي من يد أحد المنهزمين لما كيجباي جباي يسي عرر يميت كاميرا يا كفر مروجستي رمحة ورنكيسي ومضت ويسعتي ويأردي تشق يد أوكلا دلاعين يسو أوكلا دادين يسبيه الصفوف الصففتي عدوه أو تضرب جراعي يسو أو لرد بسنانه waranka afkiisa ama abridiisa al wujuuha gaalada wajiyaashoodii oo watas-aru ciyaysa filmuslimiina muslimiinta dhexdooda ku ciyaysa cida waxaa la yidhaahdaa libaax ibaaxa cidisidilibaaxbaay u ciyeysabmarka la dagaalamayo waa cadowga si loo cabsiiyey iyo waa la ciyaa waad aragteen waala arkijiray raggii dadkii maaragtay joogi jiray ama noolaa markii ciidamada soomaalidu ay bandhiga samaynayaan commandoska kaylada ay samayn jireen iyhugnkasid libaaireeaaru ay sidi lba uciysay fimuslimiina muslimiinta dhedooda iyadoo dhiirgelinaysa qaailatan iyadoo leh wayxakum warhoogooyin anhasamtum ma waxaad ka cararteen ooad ka jabteen can rasuulillahi rasuulka ilaahi sala allahu caleyhi wasalam falamaa markii ra-aaha uu arkay an nabiyu nabigu sala allahu aleyhi wasalam ama caleyhi salaatu wasalaam markuu arkay muqbilatan iyada oo kusoo baxday oo kusoo jeeda khashiya caleyha wuxuu rasuulku uga baqay an taraa inay aragto akhaaha walaalkeed xamsata xamse ah wahuwa isagaoo shariicun la dhul dhigay oo la dilay wa qad mahala bihi isagoo ay sargooyeen afolumeyeengooyeenjarjareen almusrikna nimankii mushrikiinta ahaa gaar ahaan haweeni hind iyo naagaha wadatay bshac amlargoyntaa marka qofka la foolxumeeyo maydka oo sanka la gooyo oo dhagaha lagooyo oo bishimaha la gooyo saaoo caloosha la jeexo saa waaa laysaon balyamlwaa layaarabiga fa ashaara wuxuu u tilmaamay rasuulku ilabnihaa inankeedii azubayr ahwaa azubayr ahaa zubayr na cawaanba ayuu rasuulku u tilmaamay qaailan isagoo leh almarata ya zubayr almarata ya zubayr ubeyaendwar ansoo soctoya arkinwalaalkeeda snan waa dumare aynanu qaracmin ooanamuraaiacifaawaxaa aaday oo ku jeestay caleyha iyada aubayru ubeyr oo inankeedi wa qaala wuxuu kuyidhi yaa ummaa hooyo ilayka meeshan ka tag meeshan ha imanin ilayka yaa ummaah halkan ka fgow halkan ka fogow ha imaniway fahmtay fa qaala waxay ku tihi tana xawar iga wareeg laa umma laka hooyadaa dhimatay hooyadaa waa eh hooyo waa eh rrjfqwuuu ku yihi inna rasuula allahi rasuulkii ilaahay yaa yamuruka wuxuu amar kugu siinayaa an tarjicii inaad dib isaga laabato oodan halkaas soo dhaafin fa qaalat waxay jidi walima oo muxuu saaleeyahay u leeyahay noqo way fahmtaymaaiwaajii inheekadu waay tahay ama qisadu qad balaqanii waxaa isoo gaadhay oo warkiisu isoo gaadhay oon hayaa annahu muhila biakhi aniga walaalka in la sargooyey oo la gogooyey oo la foolxumeeyey arintaasi wasoo gaadhay waalia sana waxa loo yeelay illahal daraadi mbaaloo yamarwarkeeda markuu maqlay inanan naag jiinjixasaaysanahayn markuu arkay faqaala wuuuyi lahu ubayr wuxuu ku yii arasuulu rasuul wuu ku yii alli sabiilaha jidkeeda ka wareeg yaa ubayru ubeyrow khalli sabiilaha jidkeeda ka wareeg ha timaade fakhallaa sabiilaha jidkeedii ayuu ka wareegay walamaa markii wadacat ay dhulka dhigtay almacrakatu dagaalkii awsaaraha xamaanteedii tanna marar badan baan sheegnay waxaa lagu shabahayaa tan awr geedi oo raran oo xamaantii ay saaran tahay iyo heeryadii oo intaa la furay xamaantii dhulka la dhigay heeryadii laga furay awrtii halkaa daaqayso saasaa dagaalku markii uu dhamaado uu joogsado ya wuuu la mid yahay awrarayd oo la furay alamaa markii wadacatilmacrakatu dagaalkii ay dhigtay ay dhulka dhigtay awsaaraha culeyskeedii ay joogsatay umbaa laga wadaae waqafad safiya afiya ayaa iskortaakorandoodsatay cala akhiiha walaalkeed xam ah fawajau waay aragtay qad buqira isaga oo la dilaaciyay ama la dhambalay batnuhu calooshiisii oo wa ukhrijad lalaba baxayba kabidahu beerkiisiina lala baxay wa judica la gooyay anfuhu sankiisii wa sulimat la ruqsaday ama la rujistay udunaahu labadiisii dhagood wa shuwiha wajhu wejigiisiina la foolumeey oo la dildilaaciy fa stafarat dambi dhaaf ayay alla u weydiisay lahu isaga wa jacalat waxay bilowday taquulu inay tidaahdo inna daalika inna dhab ahaantii daalika kaas oo dhan dhibkaa lagu geystay in lagu dilay iyo in lagu sargooyeyba fillaahi alla daraadi unbuu ahaaday waxay tidi laqad dhab ahaantii radiitu raalli baan ku noqday biqadaiillaahi alla qadihiisa raalli baan ku noqday wallaahi baan ku dhaartabay jiri la asbiranna waan sabri inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bikayri xisaab soo alla ma dhihin subxaana wa tacaala wala axtasibanna dhibaatadaa igaadhay na ilaahay daraadi baa intaan ugu sabro oon ugu adkaysto oon ugu gegsado yaa waxaan ka rabaa oon ka xisaabsanayaa maaragtay abaalgud inshaa allah كان وحوها ذلك كاسي موقف صفية صفية أه وعذره أي نكتاي يا موقف كي قبت ماشي استكتبوها بنت عبد المطلب يوم أحد ده قال كي أحد حدنا أنا رجنا أما موقفها ماشي استاكتي يوم الخندق مع غزوة الأحزاب أما خندق فله كاسنوح ولاية هاي قصة شكاي ولاية sheekadaasoo muhiiratun sadaaha muthiratun wax kicisa kuhiyi kicisa ku kicisa oo maxay tahay sadaaha wuxuu yidhi sadaaha liilanadeeda dheraran addahaa-u caqli badno u yahay iyo wdhakaau waa islaamduuna aaaddahaau waadakaa-u caqli badni uu yahay liilamadeeda dhaadheer wa luxmatuhaa liilamadeeda gudbanina al basaalatu geesinimo waal xasmu iyo go-aan adag qaadashadiis uu yahay marka liilanadu maxay yihiin liilanada waxaa laga wadaa dharka marka la tolayo dharka marka la samaynayo dhar kastan wax kastaba ha adi waxa weeyaan waa wax lasdhaainayo saas lasudheawaanadun dun o marat dhuudhuuban duntaa dhuuban dunta marka waaa lhadunt wakastabahaaamnat amaudb ha ka samnamsuuf ka samsna ama olster ha kasam ama wa kale ha ka samaysnaatee midna way dharirantahamidna wayudantaha labadaas marka waa middaas midda uu sheegayo sadaaha liilanka ama dunta dunta dheraran oo xagga dherarka saas ah addahaa-u waddakaa-u caqli badni un weey wa luxmatuhaa dunta gudban ee maradu ay ka samaysan tahayna albasalatu walxasmu uu yahay marka hadda ma meesha mara ma taale eh waxaa laga hadlayaa sheekada markii la kala dhigdhigo yaasaa sheekadu way dhismaysaa dhismaheeda siday marada u dhisanto oo kale marka sheekaduna waxay leedahay dhacdooyin ayaa dhisaya maradana waxaa dhisaya dunta liilamada dhaadheer iyo kuwa gudban oo isdhaafaya marka waa sidaas oo kale ee fa ileyka igahoo oo qabso khabaraha warkeedii sheekada warkeedii amaa sidii catu ay u weelysay ay uxifdiday kutubtaarkiutubtatlaqad kaana waxa ahaa min caadati rasuulillahi rasuulka ilaahay dhaqankiisa waxaa kamid ahayd sala allahu caleyhi wasalam idaa markii cazama uu go-aansado calaa kaswatin duulimaad oo min al kasawaati duullimaadyadii uu samayn jiray kamid aha gaalada lagu qaadayay ee islaamka lagu xoojinayay waxaa kamid aha dhaqankiisa anyaca in la geeyo annisaaca haweenka iyo wadaraari marasta fi lxusuuni xeryaha adag xeryaha maaragtay lamagalaanka a xeryaha lamagalaanka ah aaa yaa la geyn jiray muxuuna u geyn jiray khashyata cabsi ukabuu ka cabsanayo ama baqdin uu ka baqayo an yakdira inuu dhakro bilmadiinati magaalada madiina in uu si khayaano iyo dhagar oo u soo galo khaadirun mid wax khayaama fii kaybati xumaatiha magaalada madiina nimankii waardeynayay ee ragga ahaa markay maqan yihiin saasaa saasuu wuxuu u geyn jiray dumarka iyo carruurta iyo marastaba lama galaan aan la soo geli karayn falamaa markii kaana uu ahaaday yowmu lkhandaqi maalin maahane waxaa laga wadaa waktigii bil camal buuba socday dagaalkaasi bil ilaa sideediyo labaatan maalmood buu socday ilaa sodon waktigii iyada oo khaswatlkhandaqi ay socotay jacala wuxuu dhigay rasuulku u geeyey nisaaahu haweenkiisii wa camatahu eedadi wa taa'ifatun kooxo min nisaai muslimiina muslimiinta haweenkoodii caruurtoodii ka mida fii xusnin meel lama galaan ah oo lixasaan bnu thaabit saxaabiga shaacirkii nabiga sala allahu caleyhi wasalamxasaandhihi jira uu lahaa kaaso waritahu uu ka dhaxlay can aabaa'ihi awowyadii iyo aabiyaashii uu ka dhaxlay waqad kaana wuxuu ahaa dhufayskaasi ama lamagalaankaasi min amnaci xusuuni lmadiina magaalada madiina lamagalaanada ku yaalla kuwii ugu adkaa manaacatan xagga adkaanta wa abcaduhaa manaalan in la galo oo la fuulo oo loo dhaco ka ugu fog ay adag tahay in loo dhaco oo la galo wa baynamaa waqti kana ay ahaayeen almuslimuuna muslimiintii yuraabituuna kuwo waardiya ka haya oo ku darban calaa xawaafi lkhandaqi dhufayskii ay qodeen giraanadiisa xaafadu waa giraanka jirjirka afka darafka iyagoo halkaas yany waardiya ka hayeen في مواجهة قريش يقع كهر جيدة قريش و أحلافها إيوه هو انتادي وقد شغلوا يقع لقى الجيدية أو مشغولية عن, عن النساء هوانكي والذراري يمرسي بمنازلة العدو عدو قال كيس لنكيس لقى مشغولية وقت أي سيد يا أبصرت وحشة كل فتوى أركتي صفية صفية haween meesha iska jifjiifo oo ma aha iyadu waardiya haysa iyadaa waardiya haysa absarad waxay isha ku dhufatay safiyati binti cabdilmutalib shabaxan humaag ama mudutuul waa wax aad aragto laakiin aadan kala garanayn exactly wuxuu yahay aadan garanayn yaa waxaa la yidhaahdaa mudutuul ama humaag oo yataxaraku nuuxnuuxsanaya oo dhaqdhaqaaqaya في عتمة الفجر واقع مجدجيس واقع أنتم سنأذو برين مجدجي وحدك نقاقي أي أركت فأرهفت وحي ودك رارع عصي له يسقي السمع مقل كي مقل كذي أي أرارع عصي يعني أد أدرك جيستي أي على جوا ذا رارع وأحدت وحي كفي غضي إلهي يسقى البصرة أرجع مركز الربط وح أركي مركز الربط ساس أنت gacanta indhaha la saaro oo indhahana laysu soo dhaweeyo yaa aragga yaad ku shiisi waa shiish ay ku fiiqday baaladhah faidaa markaaba ay intaasi dhacday huwa waxaas humaaggaasi yahuudiyun waa nin yahuudi ahoo aqbala calal xisni usoo socda xagga dhufayska wa jacala wuxuu bilaabay hadana yutiifu bihi inuu ku wareego maaragtay xisnigii ama lamagalaankii ama dhufayskii inuu ku wareego ayuu bilaabay mutaxasisan isaga oo raadraadinaya akhbaarahu dhufayskan warkiisa maxaa talo ku jira isagoo islh mutajasisan isaga oo basaasaya calaa man fiihi waxa ku sugan dadka kusugan dhufayskankada faadrakaway ogaatay wey adrakad waxay ogaatay annahu ninkaasi caynun basaas inuu yahay oo libani qowmihi qoladiisa qoladiisa basaasu ah oo yuhuudda ahaa kaasoo jaaca yimid liyaclama si uu u ogaado afilxisni dhufayskan ma ku sugan yahay rijaalun rag oo yudaaficuuna difaaca can man fiihi dadka ku sugan difaaca

yahuudii reer bani qureyda qad naqaduu way ka baxeen oo way buriyeen maa wixii beynahum iyaga dhexdooda iyo wa bayna rasuulillaahi rasuulkii ilaahay udhexeeyey oo min cahdin balan laadkeeye cahdigu waa ballan la adkeeye wa daaharuu waxay gacan siiyeen oy u hiiliyeen qurayshan quraysh iyo wa axlaafaha huwanteeda iyo calalmuslimiina muslimiinta uga heiliyeen walaysa waxaa kaloo jii ay nafteeda u sheegtay walaysa muusan ahaanin beynanaa annaga dhexdayada iyo wa beynahum nimankan yuhuudda reer bani qureyda dhexdayada kuma jira axadun qof oo min almuslimiina muslimiinta ka mid ahoo yudaaficu canna annagana difaacah dhinac kalena wa rasuulullahi rasuulka ilaahi sala allahu caleyhi wasalama iyo waman dadkii macahu isaga la jirayna muraabituuna waxay waardiye ka hayaan oay ku darban yihiin fii nuxuuri lcaduwi cadowga dhuuntiscaahorjeejwaajifaylistataaca haddii uu awoodo caduwullaahi kan cadowga ilaahay yahuudigii an yanqula inuu u naqliyo u ugeeyo uu gaadhsiiyo ilaa qowmihi qoladiisii xaqiiqata amrinaa arintayada dhab ahaanteeda oo wa inaan wax rag i nala joogin haddui u geeyo sabal yahuudu yahuuddu waxay kacaysanayaan o adoon ka dhiganayaan anisaaa haweenka waxal wixii haween ah waxay ka dhigaan adoo adoommo ay naaga ka dhigtaan wey wa sabyigu waa sidaas ay naaga ka dhigtaan wastaraquldaraari caruurta yarkana waxay ka dhiganayaan addoommo ay ku shaqaystaan وكان ذوح اهان الله ادبه لتعسينه الطامة مصيبة وين هي على المسلمين مسلمين تكون اهان الله ادبه لتعسينه هذا لتعسينه ادبه بركة درسي انت اسلام وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته